odayaashi wax garad ka beesha sheeqaal gaar ahaan reer oo qudub oo ay ka soo jeedo Qadiija Aadan Daahir oo ah maamulaha guud ee iskuulka Maxamuud Mire oo ku yaala degmada Waabare gobolka Banaadir ayaa waxay cabasho ugu muujiyeen agaasimaha waaxda waxbarashada gobolka Banaadir kaasoo sida ay sheegeen uu weerar ku qaaday dugsi xilli ay u wad badani ay daruus uga socotay rasaasna ay ku fureen ragu weesan uu isagu hogaaminayay. Odayaasha ayaa waxay intaas hadalkoodu ay ku dareen in tiro dhowr jeer ah dadku abtirsada beesha sheeqaal reer oo qudub xilka iyo weliba goobaha waxbarasho ay iyagu xaqa u lahaayeen sifo aan sharci ahayn looga qaaday, taasina ay tahay beegsi lagu hayo magaca beesha. Dowladda federaalka maamulka gobolka Banaadir ayay ugu baaqeen in ay soo fargeliyaan arintan, waa kuwan iyagoo arintaasi ka hadlaya. Waxaan doonaynaa wanaagga maanta jira in horay looga socdo, ma doonayno maahmaah Soomaaliyeed baa taqaayaa jirta koonfurta laga yaqaano ila saan aruuriyaad gadaal looma raaco. Qaarna waxay dhahaan gacmo geel jir hoos baa loo maydhaa. Ma doonayno anna waaikan iyo madaxay kuusan inay yacnaha dib loogu noqdo. Dowlad baa nahay maanta, sistamkii soo mara. Gabadhani wasaaradda waxbarashada shahaado iyo dukumiinti bay ka haysataa, kuma joogto meesha jaqaaq baqaaq, mooryaannimo kumayna imanin. Dugsiga 2000 arday ay dhiganayso iyadaa dhistay, inta qodobka halkaasan kaga baxay. Waxaan doonayaa marka wasaaradda waxbarashada waddadii ay lahayd la soo maro, agaasimaha waxbarashada gobolka Cabdiraxmaan dugsiga wuu yimid, digtooreysada iyo maamulka dugsiga lamuusan soo hadlin. Saan xogta dhabta ku hayno, isagoo 2 nin oo hubaysan wato gaari wata buu yimi, digtooreysadu u yeeray, wuxuu yidhi beddel baa tahay. Waxaad beddel u tahay 21 Oktoobar ama 22 Oktoobar baad maamula ku xigeen ka tahay. Waa maamulihii dugsiga wuxuu sidale. Marka international law-ga waxaa la yiraahay adduunka lagu dhaqmo iyo diinta Islaamku meelo badan ba iska waafaqaan. Marka aan sidaa leeyahay wax ra'yigayga ma cabiray. Matalan nin mas'uula ama sarkaal ciidana ama wasiira, intii wasiirnimadii laga qaado la oran maayo ma dhigaya nidaamka dawliga ee adduunka laga dhaqmo xafiiskan xaqa ka noqo ama agaasimo ka noqo, ma ogola. Sarkaal sare oo ciidan xukuma intii ciidankii laga qaado taliyo unug noqo lama jira. Lam yutaabiq, isma daboolaysaba caqligan ogolayn system. Diinta Islaamkuna waa sidaa, ninka sheekha caalimka ee dadka wax u sheegaya ama wax maamulaya dadka gadaal kaga fayl lama jira. Marka waxaan leenahay system ha la soo maro. Haddii system aan la soo marin oo mindi ku taagay noqotay, waxaan anaa marin kara ma shaqaynayso. Cabdiraxmaan markuu yimid dugsiga, gabadha beddel baa tahay 22 Oktoobar baad beddel u tahay, adigoo ku ah, adigoo ka maamula ku xigeen. Waxaa jirta marka gabar kale oo Khadiija la yiraaho oo gabadha lamid oo isku faami lihiin, aydna maamula ahayd dugsiga, macalin jaamac bay joogtay, waa laga eriyey gabadhaanay isku jufay. Sistamkii marka dhisnaa ee 4.5-ka ahaa ama 5 beelood wax lagu qaybsaday, annagu ama qabiil walba dadka meesha kaga jira maamulka dowladda ku jira ama waxbarasho ha noqoto ama caafimaad, waa lagu xisaabtamaya. In marka nin agaasimo gobola oo wasiirkii caafimaadka waxbarashada aan ahayn oo wasiir ku-xigeenkii aan ahayn oo guddoomihii gobolka aan ahayn oo wasiirkii arrimaha gudaha aan ahayn, intuu isagu soo tallaabsado ninkii isagu uu watay inuu meesha keensado, gabadhii iskuulka 25-ka sano ku soo dhimanaysay, xitaa iskuulka dad baa ku dhintay iyadoo la difaacay oo mooryaani soo weerartay, uu yiraahdo ka dhaqaaq waxaan rabaan sameynay, oo macallimiintii uu weeraro markay ardadii mudaaharaadeen iyo macallimiintii, oo macallimiintii qaar ka mid a lagu dhaawaco, waa jariimo aad u foolxun. Gabadha la yidhaah Khadiija Aadan Daahir waa gabadh caama oo digtoorada oo la wada og yahay oo dadka nooleysa, waa dadka waxbarta oo mar walba ka shaqaysa maslaxadda waxbarashada, wasaaradda waxbarashada, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo wasiirka arrimaha gudaha. Waxaan ka codsanaynaa inay arintaas farageliyaan guddoomiyaha gobolka Banaadir, isagana waxaan ka codsanaynaa inuu arintaas farageliyo. Taasi waa inta ta kale. Agaasimaha guud ee wasaaradda ee gobolka xaqba uma leh isagu inuu arintaas farageliyo, xaqba uma leh, sababtoo ah dadku waxay ku fadhiyaan qabiil qabiil, 4.5 baa lagu joogaa, nin waliba meeshu jooga isagaa jooga, waa la wada og yahay. Soomaaliya oo dhan baa og, Soomaaliya oo dhan baa arrintaa la socota. Ma aha isagu inuu qaab kale u fikiro. Gabadhan waa loo gaday meesha, waa loo iibiyey, waa loo maalgeliyey meesha dowladda iska leh,
لكن ولو مالجلي مالجلي بالوسمي كارش بلن بالجلي دكا وحلوبري هلي دكا ورني اي سيل هذا بدلي اي سجلنا بصورة غلبة ونوحها لسعود غابدة خديتو ادم داير بالي رادا غابدة سو لوود اوجي وي مامو صومري اي سيدا كوغايين او بلا شرف الوسي يمود نايت او انتا سودان لوود اوغايو dadkii hore bila sharafti ay uga dhigeen in ay meesheedii u daayaan oo ay ku garab istaagaan ayaa hadda waxa soo baxay wasaaradda waxbarashada ee gobolka ya shakhsi kamida oo agaasima ayaa intuu qaaday deena ya wuxuu yiri meeshii uu ku weeraray meeshii xaruntii isbitaalka baarkii iskoolkii marka taas oo dhibaato ka dhacday oo la wado ogyahay da marte dhaawac iyo wax walba soo gaaray dadkii marka sida darted hadana barabaganta kale oo aantu u yimid inuu dhaadeena meel baan ku bedelay iyadoo maartay gabadhii iyadoo ayna maartay arintii in lagu abaal mariyo ay mudnayd aan waxba laga soo qaadin baan tu qaadin yiri waan ka bedelay waan ka cazilay oo meel kale aan kaaga bedelay arintan lafteeda waxay aad bi aad waxay u dhibtay dadkii salaadinta ay odayaasheeda ahaaye in dheer garadkeeda ahayde gabadhaaso ay maartay ay ku abtirsanaysay sidaa darted waxa meesha noogu isku keenay anagu agaasimayow iyo gobolka banaadir intaas oo agaasimay intaas oo maamul iyo intaas oo meel baa lagu leeyahay waxa soo kale anagu waxba kuma lihin anagu aan waxba anagu tii kulahayn qofkii waxbarashada ahaa isagu xoogiisa ahaa murqmaalka intii uu sameystay isagu uu xaqday isagu Soomaalinimadii intii uu ka hayay inay halkii loogu soo galo oo gurigi loogu soo galo oo lagu weeraro taasan diidan oo ka soo horjeedna Cabdiftaax Muumin 5 TV Muqdisho waa inaad hubisaa halka aad ku nasanayso inay ku haboon tahay naftaada Ansa Home waa halka aad ka helayso agab heer sare ah waxayna ku haysaa sidka fadhiga smart waa fadhi raaxo dhameystiran fadhiga Dorian waxa uu ka sameysan yahay tun jilicsan iyo mid linen ah oo aad isku bedelan karto fadhiga Vienna nashqadiisa cajiibkii taabashadiisa jilicsan sariirta Astoria waxay la jaanqaadaysaa dooqa shakhsiga Chiefka Ronaldo oo si cajiib ah loogu nashqadeeyay alwaax qolkaaga siinaya muuqaal qurux badan sariirta Simena waxay micno iyo muuqaal ku kordhinaysaa qolkaaga chiefka kama marna halkaasii fadhiga qadada oo qayb ka qaadanaya bilicda gurigaaga Ansa Home ugu hagaag guri habaysan oo kugu habboon